regional commissioner, county commander, county commissioner, OSPD waondoke haraka iwezekanavyo. Waxaan baaq u dirayaa mas'uuliyiinta awdaq MB ahaw mise Women Rep ahaw mise MC ahaw maanta waa maalintii dadkan ay garab istaagi lahaadeen. Waxaan leenahay waan u sheegayaa aniga qaas ahaantayda madaxda caawada qaal u sheegayaa ragga inagoo wadin haddaad imaatiin sabtida aad sheegaysiin haddaad imaatiin buundada iyadee saad kusoo mar lahaydeen inagaa taqaaniin. waxaan soo gelaynaa madaxdeena oo ugu horeeyo aadan bare ducale kansar baa noqoto hort waxa wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah ninka caawda oo madax oo haddan dhaafo gurihiis hala gubo. Meesha waxaan iskugu imaanay inaan ka dacwoonno dowladda Kenya qaas ahaan securityga Garis qaas ahaan xafiiska NSIS dhaa hore wiigii haddaan soo laafnay ayaan waraaqo geynay xafiisya ku saabsan ammaanka Garis, ammaanka Kenya. Waraaqaha waxay ku saabsanaayeen dad la afduubay oo qoyska cawda ka tirsan. Waxaan leenahay weli dadkii ayaan daba soconnaa. Waraaqdii dhaa hore aan qornay wax looga soo jawaabo ma laha. Waxaan leenahay waraaqda ayada ah jawaab baan ka sugaynaa. Haddii jawaab aan ka wayno, warkeenna waa cadi. Waraaqii dhaa hore xafiisyo aan geynay. Xafiis waxaa jira waraaqdan laga diiday inuu naga qaado. Xafiiska waxaa waaye National Intelligence Service NISWA. Xafiiska asaga ah waxaan tuunsannahay. Wixii horan aan tuunsanayn waxaan hadda tuunsannahay dadkeenna waxa qaadaya xafiiska inuu yahay. Waxaan leenahay William Samoei Ruto xafiiska NIS oo Garis ah dadkeennu aruuriye dadkeenna meeshuu jiro waa inuu keeno. Waxaan baaq u dirayaa mas'uuliyiinta cawdaq MB ahaw mise Women Rep ahaw mise MC ahaw maanta waa maalintii dadkan ay garab istaagi lahaadeen. Maanta waa maalintii ee garab ugu noqon lahaadeen. Waxaan leeyahay meesha ka soo baxa barnaanka soo istaaga dadkan garab istaaga dadkan la qaade ha la keeno mise haddii la keenaynin cawdaq warkiisu waa cadi. Waxaan weli daba soconaa arrimihii dhaa hore aan ka dhawaajinay wiili sheeni naga maqnaayeen baa weli daba soconaa oo tobanka ahayeen waqti waanu qabanay waqtiga asaga ahayna weli waxaa ka dhiman afar beri baa ka dhiman. Waxaan leenahay waan u sheegayaa aniga qaas ahaantayda madaxda caawada qaal u sheegayaa ragga inagoo wadin haddaad imaatiin sabtida aad sheegaysiin haddaad imaatiin buundada iyadee saad kusoo mar lahaydeen inagaa taqaaniin. Anigaa nii dhimanay inagaa dhuuxi dhacaanba aan nii mirnay waxbana nooma qabatin waxbana nooma qabatin. Aniga hadlayo meel la tegi waaye nariga tagaanaya 75 nin diidi yaan tagay 2016 electionka markii aan ka imaadana caawadaq baa ira al-shabaab taa markaa caawadaqow al-shabaabta adaa nagu qirtay. Waxaan doonayaa si qaas ahaan aniga waxaan ula hadlayaa madaxda caawadaq aan ula hadlayaa. Waxaan leeleeyahay ragga asag ee haddii aad qamiiskeen waasiin labadii Garis ma imaanaysiin waxbana nigama soo horeeya buundadaa kii helikobta ku imaan lahayo dururaha iyo dushan xaggan niga hayeen kii bridge soo mar lahaya bridgekan u taaganahay kuma dhacdiin militari iska dhaafee ilaahayo maalin imaatiino Israa'iil ciidankiis waxaa rabtiin limada ma soo maraysiin Garisa ma waxa soo gelinaysiin waa mid midda kale. Waxaan lii weydiiyey madaxdiin caawadaqow inaga maxaa naga dhigay lix dhukun abaarmug maxaa naga dhigay ya waxaan anigu lii leeyahay gabdhaheena
هوكتا مدح قوتا كود أسايبا مدح قوتا المية رايم بأوهنيا عبايا الكار أولي هبين لار أن فرنا أن كرتاين هاي وميلا نجين أنقرلانا وحان دونينا حدي لمنكا لسو سيدان وايو وإنه ودين أتكين واسين واسوك البحين أول واكو آنيه إنيه مدح دي عوضاق إعنيه أيينو تالتاس sending this to Ruto. Ruto, I was your agent and campaigner at the same time. The current CS for Interior was our national chairman of the national campaign and the presidential agent. I was campaigning for you day and night until I lost one of my finger. Until I lost one of my finger. Right now, instead of giving and rewarding us, you start hacking and abducting our boys for no apparent reason. We are telling you this. And I have got your number in the State House. Whenever I call you, I'm a UDA member. Whenever I call you, somebody tells me you're in a meeting. Can that meeting, is that meeting important than these boys who have been abducted? We want our boys here within 3 days to come. Failure to do that, then whatever will happen to this place, the entire country again, the entire country, we can even go out to State House and make you what you are. Citizen of Fugaji, come away. Citizen of Fugaji, come away. To Kasirka of Fugaji, we are Najua Ruto. Of Fugaji of Kasirka, we are Najua Vila Ganga. Citizen of Fugaji. Umesema akuna mfugaji atakosa nini? Haki yake. Hii ni haki? Hii havana haki? You must bring our boys back. Affirmative. No more noise. Ya inne. Who you jama anaito county commissioner hapa? Andoke. Lete indegi. Hata wisi vita barbara. Lete indegi. Ama lete mau. Atoke Garissa. We know no longer need you. Atutaki. Tunajua biografi yake yote. Tunajua mali umetoka, tunajua mali anaelekea. Maanta waxaan isugu imaanay meeshan arrintii dharaar hore. Dharaar hore meeshan waxaan ka hadalnay arrimo fara badan oo ku saabsan wiilashan lala baxay oo wax dambi oo lagu hayana macnaha aan sheegi karin. Mar baan intaan ka tagnay oo booliistan tagnay waxaan la hadalnay OSPD-ga wax buu saan oo dhahay. Waa soo tagnay mar labaad meeshan aan hadalanayaan media ka hadalnay. Waa markii labaad dowladda wayna maqlaysay, luqad walbaan ku hadalnay, madaxoo dhan baan maqlaysay. Maantana waa maalintii saddexaad. Marka maanta waa maalintii u dambeysay. Maanta wax ka dambeyna ma laho. Maanta wixii ka dambeyna waxaa weeyo tilaabada aan qaadi doono. Annaga wiilal baa naga maqan. Wiilba libaax laga soo qaaday oo kala gudka lagu soo halgaaday dembi aan soo qabin. Labaa balanbala laga qaaday, kuwa saxarsan ilaa had kuna waa lala. Kuwa liin laga qaaday ilaa saacadan waa lala. Ku kala nuunow laga qaaday waa lala yahay ilaa saacadan. Kuwa lagu dilay meeshan waa lala ilaa saacadan oo dhahdan hoongaad bata qoriga laga reebtay. Warqadihii darad aan qoran meeshan oo regional commissioner-ga loo geeyey oo mohori gareeyey county commissioner-ga loo geeyey wuu mohori gareeyey OSPD-ga loo geeyey wuu mohori gareeyey qolada nis ay dhaan xafiiskooda way diideen. Waxaa u malayni awdaaq media intuu istaagay ka hadlayo waa nukow gabar iyo wiilba nin siyaasad oo media ka hadli ma ogiye shacab awdaaq oo intuu media istaagay media ka hadlayo waa nukow. Waxaa maanta na soo kiciyey yaa wax ka jira. Maantana baa waa maanta saddexaad. Waxaan leenahay oo aan sheegaynaa sida runtii aad u mahadli karin maanta. Hadda wixii ka dambe ana waxaan rabaa tilaabo inaan qaado oo mahadli karin ma rabi hadal. Wax hadal aan rabo ma laha. Maxaa yeelay nin cidiisa joogo, ilmihiisa dhex joogo, yaa la qaada daf la siiya kurka laga gooyay. Kurkii waa meel la dhigay. Ku kala la qaaday ilaa saacadan god baa lagu riday. Kuwa qoriga laga reebtay. Dhiisigii buraha markii lala hadlay oo la dhahay ninkan maxaad u sii waansay qoriga wixii uu dhahay nin walba u aqaanaa.
لنك أمرك ديسيك بورها سيانا والوغي هاي وانا كانت أنا ليهم ولا الكينا واي انت ولا الكون نقلني مع السؤال ريجنال كوميشنا كاونتي كوميشنا تنسيما واندوك عراكة إبازة كنافيو مع السؤال وحان سوغلينا ملاح دينا وغور ريو آدم بردو علي آدم بردو علي كان سربانو قطورت عدا على أبو واحد جاكاد على آد جارت نين جاري مجرو مجرو تليل أبو نقطة ملحويني أهورو كنياتا بات هوس جوكت بدل كاد انت تذكر اسكوك كنتو إلمها آد إلا لين لهت يا إلمها بالان لو عنا تسير سنة إسا هنقول شلو صوغلي تيقول ما شلو صوغلي ودقين شلو صوغشي ألا كابروغي ألا الربينا عدا اسكوك عدا عدا قريسيو مر الله مركز كان بيه ربطو كلي أمال العوضاق ديسي waxaad yeelaysiin aadan barredu cali iyo deeqo hangol abd umar shuriye udgoon hort udgoon udgoon hort hort garaa udgoon udgoon garaa hort idinka bilcanay udgoon garaa waxaad yeelaysiin shalay waxa meeshan u maana darad aan sugeyne inaad odayaasha u maatiin bal wixii jira cid aad wareysatiin ilaa amniga idinkii haddaad maqnaatiin idinkii aad wax garan waysiin aaw ninkii aadan sugo waha aaw ninkii maxamed ibraahim maxamed salaad aha aaw ninkii ilyas barashiil aha aaw raggii foomaga aha aaw abk aaw cabdikariin aaw raggaa inta aadan war maxaad hilibkiin isku cunisiin ininki samasami intan hadda jagadahaasa markaa ka tagno xuseeman dhaliyo ilyas barre cabdikariin aadan sugow ibraahim duqow warraggan hasano fiiriya يا علي بنو عبد كي ما حرك انت اذن وامره ما سوي ليش ما حق اذني واذن هدي ويلش ان اد قدتين كاله بالعنت دماله وما لقى بالعنت دماله لا هنا وما دماله مركه واحد وحاني ليه ماشن ايد هدي ان نيغه واينو رغن عوضاق ماشن ان اذن كواينو أحد دنبان إذن سوغينا ريب بلنبلا واد إمق ليسين ريب بلنبلا ديار قروبا ريساقا ديار قروبا ريسانقور ديار قروبا ريب برا ديار قروبا ري عالنجقر ديار قروبا ري كمودة ديار قروبا ري كركورة ديار قروبا أفر تجد أو غار سكب بحيس أفر تجد وأنا يا نمرا أفر تجد وان حرينا انت رايا وان حرينا انت موريكاري وان حرينا انت وان حرينا لعسان حرينا انت وحن حرينا بعشان حرينا بولرك وحن حرينا سو ما زمي بريشين وحن حرينا أفر تجيت أو قارس كبحيو وحن إلهي كم هذا إني أنا أنا إيش أقول حمراء أنا أفر تبو تخرج بجيت كم طويل حلم بيجي بيجي بكويسين أدنى ربع تلفون ويسا دريسين وحد يريسين ورب التلذي بعد وصوت لك ومر رسالة له وحاتين مره وحد يريسين annaga ma aratay eeganta laaba qaadaynaa Nairobi din iska jooga waxa wallahi oo billahi oo talaahi ninka caawda oomada oo ahadan dhaafo gurihiis hala gubo waan ka bilaawayna xidig baan gooyna cali bro gurigiisa gooyna cabdikariin gurigiisa gooyna udgoon waan gooyna ugaanduqo waan gooyna cabdi cumar caawdaa wixii ku saabsan dhan waan gooyna hataa cana baan gooyna samadami cana nafteeda dowlad taradaa kii intay baashi ay tagtay ay ku suurada daadinaysa ma gabdhaan odonta uu maani wayse gabdhaan odon ma uu maani wayse gabdhaan أقولت ما يؤمن ماشي وحد يريسين أنا جه دات ربتين إن قرية قادنو قرية وان قادن دونا شفتنا وان نقول هنا شفت إني كان لوجه دين شفت وان نقول هنا شفت مر كان نقول أنا ماشي نجارس قرية كم الهند دين إنت هندور قلنا قرية نقول هنا رجين رجع عوضة قوي حال هذينه يا ميشو ريجنال كوميشنا كاونتي كوماندا كاونتي كوميشنا أو إس بي دي وان دوك عارك يوزك نافيو غوجا يا موشو يا موشو مين سبورت
vice president of Kenya. Kitu ambaye alijua kitambo ndio sisi tulishinda kujua. Kashagwa alijua kitu na sisi hatukujua. Kashagwa ako na akili. Na kuanzia leo sisi tuna support Kashagwa. Kashagwa akikuja Garissa tu support. Lakini Ruto na Duale. Ruto Duale ndio ametuletea sisi wewe. Kwanza. Na Duale sahihi ana mbele wala nyuma. Yeye anapenda kumaliza watu wake. Regin al-awdaqo hadat imam waisin. Waxaad ogaatin anaga waxaan reeban limaadada. Ani halyaqtu guu halido. Waxaan noqon shufta. Shuftan noqon shufta. Diyar baan waa inaan kureeyday aan difaaco. Markaan shufta aan noqdana. Markaan shufta noqdana. Xuseeman dhaliyo. Ali Buro, Aadan Barre, Ilyas Barre, Abdi Kariim, Abdi Kay, Deeqo, Udgoon, Hangol, kul walaayni. Kul walaayni. Bulshada caawada akhriib iyo dumar bahdaan hay maanta waxaan u soo baxnay wiilasha naga maqan yaan ka dacwoonaynaa dawladda Kenya inay naga aruurinayso dawladda Kenya yaan ka dacwoonaynaa inay wiilasheena haween iyo maalin qaadahayaan haday qaadahaynin inay jawaabna siisay dhaada caawada qowna ragina ma qaadahayno ragina raasada maalum baan u raasan lahayn dawladda Kenya waxaan ka codsanaynaa wiilasheena inay meel noogu sheegan hata haday dhinteen midkood inay noo keenaan aan xawaalano middaada kale ragga madaxda ah waxaan ka codsanaynaa inay na soo garbistaagaan oo waxa talo ino hayaan raggeena maqan haday meel ku ogihiin ay dhahaan anaga madaxa anaga dawladda og xaaladeeda wiilashiina way dhinteen cawda qow samra waan samra lahayn nin maalina waa la dhashaa maalina waa la dhintaa ragga cawda waxaan leenahay oo madaxda meesha aan geysanay maana nii dooran anaga inaan Nairobi noo jiiftay intaad Garissa hata MCA uu guuray uu ka guuray Garissa wuxuu aaday Nairobi maana nii dooran Nairobi inaad aadiin waxaan nii doornay inaad dan noo qabataan oo wixii nagu imaado aad na garbistaagtaan Soomaalida way garbtaagan tahay raggooda faarax dabaar amaan horo markii wiilal la qaaday intuu tagay dhaadhaab yuu yidhaahday nin afduuban hadduu nii imaado toogta afka ka toogta oo wiilashiina haddii la qaado mar dambe hataa intaan nagu qori wayseen har madax baan qabnaa intaasoo wax baan leenahay yaan ku faanaa intaan meel istaagno madaxtinimadiinama inaan nagu faano bas ma ahayd aaway waxay nila soo doortay aaway ciddaad ka dhalateen aaway gadaal maana soo fiirisaan nin la qaadayo oo la weynayo ku kala la qaadayo la weynayo ku kala la qaadayo la weynayo wili maanan arkin dawladda Kenya waxay u soo kacday waa anaga anagayna rabtaa inayna dabargoysa ma ogiye dan kale ay leedahay malaha dabargoyska anagay u soo kacday cawdaaq inay dabargoysayna u soo kacday wax kale ay rabtana malaha cawdaaq ninkii dabargoynaayo oo dawladda Kenya ah ama ugu dhuumaya ama iyadaba soo abaarta maanta kama baqayna dawladda Kenyana hanadeysa may ahayn tuug socdo habeen socdo dadka afduubaya dadka reer baadiye xoolo dhaqatada duurka joogaan ninka nuudna uu joogo waa nin reer baadiye magaalada Garissa ma dhex joogo muxuu haystaa qofka maxaa lagu dilayaa waxaa laga soo qabanayaa balanbala baadiyeheeda laga keenayaa rag laga soo aruurinayaa maxay haystaan dadka hata dad qaxooti gala ma aha hata dad reer Soomaali ku sallaminihin waay maxaa nalagu dilahayaa maxaa nalagu haysta dawladda Kenya maxay nagu gabagabaysanaysaa maxay nagu haysataa maxay caddeyn aanu haysaa qofka haddii dawladda ay caddeyn ku hayso oy hadal ma wax run ay ku haysata inay soo qaado keenta xabsiga ay maxkamadda saarto xaqiisa ma wixiisa lagu caddeeyo ayaa naqaani jirnaa anaga dawladda hadda soo degtay ee ruuta uu wata ee dadka habeenkii ajaraysa ee dharaartina ajaraysa afduubaysa meel la geeyna la garanayna anaga ma garanayno ma garanayna wixii kaanta kamishna la dhaho wixii balaayo wata wixii niis laleeyahay harta kee ha nalaga qaadana kama ogolinbo ha nalaga qaado ha nalaga qaado ilaa wixii ka dambeeya maanta intaasoo jeer baan social media ka hadlay dawladda baaq baan u dirnay intaasoo jeer baan dirnay wax nala soo hadlaaya malaha wax nooga soo jawaabay malaha waa wax talagal ee midan maanta wixii ka dambeeyana dawlad waxaan u dirsanayna malaha annaga ayaa isku filan asalaamu calaykum ingiriiska horta aan joogno Kenya Garissa aan deganeen ingiriis aan ugu maanu xukumay ilaa saacadan aan taaganahay in maanta lagu gumaadana in lagu gumaado Garissa yar umaniin dawladda Kenya urunta weyn waxaan leeyahay haddii jawaabta dadku nasi mayso wixii ka imaada mas-uulka ah anaga urijaana guriga wax soo habeen dhaar la gumaado Soomaali waxaan naga diwaa waxaa soo sheegaan anaga ingiriiska ka tilinay Garissa oo weeshana xoreen Garissa marka diyaar uma nihin dawladda Kenya haddii Kenya dawladda ha sheegto shufta anaga aanan taalna haddii kalsoon dawladda hanu soo dhaaxada waxaan leeyahay dawladda Kenya
سيدك دقا جوابا كوالانا